وقيبة كمدة حافظها كتلة سنة فاف كوريه مقالة الجوهر او اي عميران بيكرد شايفة هادو سميهي وبيقى شابه اللي تولوين كمويكو كونغو ايا دانييري ايا كاقو اي مارين اهان مقالة الجوهر وحنا بيها اي عميران بقلال هكتر او بيراء او كتلة سن تولوين كي انكسو ورمي حجم اوود بدن ايه كسعون ايام بيها وحنا بلع بيها ايه كسعودان لغو قياسي كون هكتر مارك الله فيريو ترسيق بلع عدو البيراتك قار كمي دا دادكي انكولا كل مي بيها اندحدو دا ايه اينو شرح ايه فتهادن ايه سامين تا ايلي دحي ماشان سيادنا مويكا ليراهو بيها كسو بحاوا بيها لسا وبيها ولغود بحا دي بحان سانو اكلا انت وض قبلك عاقبتك ايه سيب لامك امد ماشا ديگن مويكو كسوغات إلا عالورابي إلا دايقوان إلا كونغ إلا بلدك انتا صورنا بعاقبتك ايه مركو حوا إليها نقصة ما تبحيو هادا انتا امد هاي وعناها بدرك انبا غاقادين انبا كحالو فيان انبا سهد وايه كود باتيسان انبا كوكوري الله وحما عدلنا واي انتا اسم قادر إلهي واي انا وحان كهن سكرنا مجران marka haddana wubiga koob uu yahay biyo hadda waa in ka naqaan dhig ma karno haddana wax dadaal oo muujinaho ilaahay xaqiis ka yimid iyo umada kartideeda aan lagu fakanina biyo hadda waa biyo koob ila jigjigo ayaa roob laga soo sheegay wubigana asaga meeshaas oo noo soo mara anaga sida hadda ay ku sii socoto waxa cabsi inay baladka biyo soo galaan toos loo oo macnaha baladka lagu baxa dhicdo hadaan laga hortagin dhibay leedahay oo wax markaas maamul noqoto masa dad markaas oo laga hortagin oo baladka laga hor istaagin biyaha biyar ma ahan baladkay soo galaayeen marka in oo macnaha oo laga hortay baahan tahay waxaan ku baaqi lahaa inay macnaha dad weynaha iyo maamulka inay isgarabsadaan oo biyahaasi macnaha xoog la saaro si iskaga xiri lahaa looga hortagi lahaa maatadii meelay marta male laamiga korkiisa yaabna abir loo maran la'yahay marka waxaa aan ka codsanaa marka inay oo macnaha biyahaasi oo la xiro عقف عقف يا واوين أيها كهولن سمعين تبي حرينا لجوده لان تقول السيدو إيه حافظها أنت وذات أو أي بيها عميران قيبا كمدة وعنا كهولن سمعين تبي حرين كان مسؤولين كترسن ما ملك هيرش بيل يأس القام يال دور بدي حريتان كبيان أو يسوق جرا بلشة قيبه ذاك الدوان هو مهزنتين بعضين الصحفيين تمر والبباعدة معنا شعب كور غبتين أتصان ولا احتاجين تين أرتو هذيك ما دعلينا اسمان قاب وقدوميا حافظة هنتو وذاك وكم ده أفرت حافظات إيه مقالة ده وحو كشي كينا يا حين لقي بيها ناي فرمين إلا أي هدا وحيا يكون مشغول صنايين وحنا باقو قدر يا قنع ستادة مقالة ده ومقالة ده ميلو حكسوك لان الحمد لله مركا انو بدباادو شعب كان ku jirna marka shacab kan oo is xilqaameen oo u jeedin ayga hore gadaal u socdo badiladoodi maqaradoodi macnaha waxa wato jawaantoodu wato marka anagana shacab kan aan dhaqtaaganahay kama jacleysan naf kama jacleysan maal kama jacleysan dhig waxa marka darkaysa nin ugu yaraan 20 baawro raashin uu dagay ama ganacsi ah iska maqana gurigiisa jeef bi aan wiil meeg waa bixi karaan laakiin raashigaas hadhu bixitaankiisa dib u keenaa marka sadaqana waa taa wixii meeshaan oo kale lagu bixiyo ama dhiga noqoto ama wax dheefa noqoto sadaqa waa dadku marka jeefka ka kacaano biyo waa colaad oo masiib waa biyahaas oo ka qayb qaataan dadkan qof lagu turaayo malahan qof lagu xumeynayo malahan waa masiib ilaahay kor ka keenay ilaahay inuu naga dul qaado dad waayay loon qaxi karnaa jiro dad ruur agoomanaysoon qaxi karnaa jiro dad xoogooda ku noola jiro meel aadi karin marka laga wada qayb qaato badbaadada ummadan ilaahay wax badbaadin kare nabadon umar abgalo oo waayay badan u soo joogay fatahadahan iyo kuwa lamida ayaa sharaxaya saameynta ay deegaanka ku yeelan karto waa aqabad weyn eraddan ka baxday banaankii mooyko laamiga ay goysayso toosi u goysay laamigaasne raashinkii laga keeno ama daawooyinkii laga keeno ama dharkii laga keeno oo xamarka soo baxo jidka soo mara wax maanta soo mari karo ama raashin awado ama daawo awado ama dhar awado ama intii bini aadan uu ku noola lahay xamar laga soo qaaday ha soo marto wax soo mari kara ma jiraan taas waxa waa dhibaatada ugu weyn oo hadda reer Jowhar soo food saartay waaye midda kale afar sano gobolka Shabeelaha dhexe Jowhar afar sano dalka ma ka soo go'in
haddana biyahaas ugu yaraan hal san iyo ka badan ay soconayeen dadka ku nool Jowhar waxay qabaan walaac xoogan oo ku saabsan in biyahani ay go'doomiyaan magaalada barakeena ay ku sameeyaan dadka deegaanka boqodas waxay u baahan tahay culimo ganacsi dadweyne kulli in la isku tago oo la xiray u baahan tahay hadii la xir way oo wugi bilaawgiisa ay go'day ilaa wugi hadan iska joogsada haday socoto dib weyn ka imaana meehaas ninkastoo meehaas uu xir lahay inuu ku tala galo ayaa sheegay biyahan fatahaad ah ayaa asalkoodii hore ka yimid wabiga Shabeelle waxana ay ka soo baxeen ama ka soo furmeen deegaan loo yaqaan Baaday iyo waxana ay hadda ku hareeraysan yihiin tuulada Kulmis oo ka mid ah tuulooyinka Jowhar Hoosimaada sidoo kale waxay dhulka ku dareen beero ku teedsan tuulooyinka Moyko Congo iyo Danyeerey hadda waxay ku sii socdaan gudaha magaalada Jowhar waxana jirta la tacaalid ay la tacaalayaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka kan degmada ee dowlad goboleedkii Shabeelle iyo shacab iyaga isxal qaamay kuwaasi oo ku dadaalaya in biyaha ay magaalada ka qabtaan xilligan hadda aan idin la hadlayo biyaha waxay afka hore u galeen magaalada oo waxay ku jiraan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar oo ay ka mid tahay xaafadda loo yaqaan Abola halkan waxaa ka soo socda dad badan oo rabay inay soo arkaan meesha biyuhu ay yaalaan sidoo kale laba gaari oo gaadiidka waaweyn oo nooc carrada qaada ah ayaa ku xanibay meeshan oo soo dhexmari waayay biyahan gaadiidka loo yaqaan cagafta ama baalayaasha ee waaweyn ayaa isku daya xataa inay soo jiidaan oo ay ka soo jiidi waayeen maadaama xajmiga iyo xawliga biyaha ay aad u badan yihiin balaac ahaan biyahan hadda waxay ku soconayaan cabir lagu qiyaasay ilaa 1000 hektar Cabdishakuur Shaasha Raadiyaha iyo Telefishinka City tuulada Moyko gobolka Shabeellada Dhexe